madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo sa faransiishaha ugu maqnaa dalkaasi isu tegay imaaraadka carabta ayaa ku soo laabtay magaalada hargeysa waxaana gegada diyaaradda uu ka haadaan ee ciyaal ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda soomaaliland intaa kabacdina madaxweynuhu wuxuu soo gudbay dhinaca gudaha magaalada waxaana ku soo dhaweeyey dadweyne kala duwan oo taagnaa hareeraha waddooyinka markii uu soo gaadhay xarunta madaxtooyadana wuxuu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka soomaaliland afhayeenka madaxtooyada soomaaliland xuseen aadan cigadeyr oo saxaafadda kula hadlaya xarunta madaxtooyada ayaa ka warbixiyey safarkaasi madaxweynuhu ku maqnaa isagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in caafimaadka madaxweynuhu liito. Si nabadgelya ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 weega ku dhowdhow ayuu dalka ka maqnaa, safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abudabay iyo Dubai. Guud ahaana wixii hawlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Waxaa muhiima in guud ahaanba saxaafaddu aanay baahaynin wararka. Of course saxaafaddu wax walba way sheegi kartaa, waa no free, laakiinse waxaa muhiima warka sheegaysa inuu noqdo war qiimo badan oo bulshadu ay macluumaadka ay u baahan tahay ay ka heli karto. Marka guud ahaanba safarka madaxweynuhu waxaa sidaan horeba loo sheegay, wasiirro badan ka hadleen, aniga laftaydan ka hadlay, safar private ama gaara oo khaasa oo madaxweynaha u khaasa oo nasasho ah. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadle. Madaxweynuhu waddanka dib buu ugu soo noqday, howlaha qarankana halkiisii buu ka wadi karaa. Wararka sheegay madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cisbitaal ku jiro, halis uu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Wadaarkiisa madaxweynuhu uu socdaa isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisii buu ka sii wadi doonaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.